magaalada Sheekh gobolka Saahil waxa uu xisbiga rajada shacabka ee Wadani ku soo gunaanaday saaka ololihii doorashada madaxtooyada dabaaldegyo aanay u kala halin taageerayaasha xisbiga ee degmada Sheekh ayaa saaka subaxnimadii ka bilaabmay magaalada taageerayaal aad u jibaysan ayaa ku muujiyay taageeradooda iyo cududooda ciyaaro kala duwan waxayna taageerayaashu ka hor intii aanay socod ku soo marin gudaha magaalada ay ciyaaro kala duwan ku sameeyeen barxad weyn oo ku taalla magaalada Sheekh waxayna markii dambe socodkoodii ka soo bilaabeen farxaddaasi iyaga oo dabaaldegyo ku soo gaalaa bixiyay wadooyinka waaweyn taageerayaashu waxa ay si weyn u soo dhex mareen magaalada Sheekh waxaana ugu dambeyn ay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Sheekh khudbado isugu jira dhiirigelin wacyi iyo dardaaran ayaa waxaa goobtaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada qurbojoog iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mas-uuliyiinta goobtaasi khudbadaha kala duwan ka soo jeediyey waxaa ka mid ah maxamed nuur caraale duur guddoomiyaha xisbiga wadani ee degmada maxamed faarax kooshin guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada cabdi catin xaaji abokor axmed haybe warsame ambasador caydaruus sheekh aadan maxamed maxamed cabdilaahi cawaale iyo shukri cabdilaahi doorashadu way dhammaanaysaa ololaada maanta u dambeeya aynu walaal ahaano aynu ciidamada amnigala shaqayno aynu dalkeeda iyo nabadgelyadeeda ilaashano taasi waa dardaar kuliya maras waa maras waa cadaysaya kuliyanu la cadoonaynaa mar labaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee dhammaan ka soo banaanbaxaya maanta awoodooda muujinaya gobollada Soomaaliland iyo degmooyinka gaar ahaan kadib degmada Sheekh taageerayaasheeda waxaynu aada isula dardaarmaynaa hadallo badan oo dhexalqaladeen maanta is odhanaynaa anigu furitaanka ugahan raacsanayaa laba kelmadoodban raacsanayaa weli waa nabadgelyo iyo ammaanka dadku waa dad walaalaa waa dad meel ku wada nool waa dad aan kala tegaynin codkeennu maanta waa hadad waa hadad aynu wax ku bedelaynaa hala ilaashataan aynu nabadgelyaduna ilaashanno anigu weliba shaksiyan anigoo ka socda jaamacadda obsaara waxaan idin kuga laabayaa inaan maaragta xidiir idinooga ka sameeyo jaamacadda obsaara iyo skool waxaa walaageena ku jira soomaaliland oo mid ah iyadoo aanan waxba isu hayn inaynu guushana helno oo wadeena guulaysto ammaanka ayaa aad loo adkeeyey iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayay wadooyinka magaalada Sheekh ololahan maanta ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada ee bisha noofembar ee 2017 siciid axmed timreyse telefishinka caalamiga star sheekh